uma baahna caawi in laga hadlay taariikhda xafladan sugeynaa Soomaalidu waxay dhihi jireen waa guddoon oo dhaartu dhiman tahay marka insha Allah salaamaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan qiimaha iyo qaayaha leh munaasabadan 7 jirsatay muasasada oo ugu horeeyay dadka maanta meeshan joogo muasiskeeda ama qofka ka shaqeeyay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidoo kale xildhibaanada wasiirada kale agaasimayaasha iyo bahda waxbarashada iyo culimada Soomaaliyeed oo ugu horeeyay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif iyo doctorkii ka horeeyay waa idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wabarakaatuh waxaan rabaa aniga dhowr kelmi inaan ka dhaha wax yar haddaan dib u laabtay inaan iska kiina baro waxaan ka shaqeyn jiray hay'adaha samafalkan 10 sano ka badan ka shaqeynay hay'ad liidaanadul caalamiga shaab islaami aan ka shaqeyn jiray marka waxaan garanayaa qiimaha ay leedahay in tadxiyo la sameeyo wax la bixiyo oo qofka hantidu haysto wax ku quuro macnaheedu taas Soomaalida aad ay ugu yar tahay waxa arkaysaa carabta oo kale in gabar yar inay u bixisay waalidiinteeda sadaqo oo Soomaaliya misaajid u baahan liira misaajid ay u soo dir 30,000 $40,000 ama ceel ay Soomaali meel ugu taala khariidada caalamkiisa aqoonin oo tuulo oo Soomaali ka tirsan la geynayo marka sidaas oo kale hadda maanta inay Soomaalidii dadkii ku dhiiradaan oo ay sameeyaan waa arrin aan Cabdiqaadir ugu hambalyeynayno oo amal wanaagsan oo bilow fiican oo sameeyay culimada halkan ka hadashay oo qiimaha ay diintu leedahay oo wixii aad meel ka bixiso waa ziyaade maahina ma nusqaamayso aada looga hadlayo caaw waxa waaye culimo badan halkan ka hadashay oo Ilaahay codkarnimo siiyay iyo diin siiyo aad iyo aad wax u fahansan arrinkaasna qiimaheeda waxa fahmi karo qof Ilaahay hidaayo siiyo hanuunsan bas fahmi karo qof walba ma fahmi karo marka aad mushahar qaadato ama aad ganacsi gasho oo ama zaka aad bixiso oo dad wax ku barto in wax la maal geliyo waxa ugu fiican waxbarasho oo qof inaad quudiso raashin siisa waxa ka qiimo badan inaad maal geliso wax barto biri aad ku soo garab istaagaya biri waxaan oo bixinaya hay'ado waaweyn oo dadka waxbarashada ku kaalmeeya jiro oo bangi islaamka waxay dhihi jireen shuruudaha ku qoran qofka laga buuxinayo marka wax lagu bar kadib adigana balan miya inaad wax baraysid dad kale marka waxaan leeyahay horta dhalinyarada wax la baray kor madaxiin u qaado xaaladda aad ku jirteen maalintii waxbarashada u baahneedeen waad fahmaysaan qiimaha waxbarashada ay leedahay maanta in heerkan la idin soo gaarsiyo qaarkiin dibadda loo diray qaarkiina Soomaali gudaheeda hubaal waa birin insha Allah jaamac inuu adin la raadin doono shaqo adin la raadin doono ama qaarkiin ba hadda ina shaqo la siiyo shaqeeyana laga yaabaa marka adikana biri ina dad soo saartaan oo dad taakuleysaan waaye ina dad adinkana aad maal gelisaan waayo dadka waxa ugu fiican ina jahli laga saaro nuur la geeyo iftiin la geeyo diiniyan iyo mabda'iyan way anficaysaa marka culimadii halkan ka hadashay dadkii kala codsi soo jeediyeen oo ahay in Cabdiqaadir gudoomiye baarlamaan laga dhigo insha Allah waa idin ballan qaadina hadii Ilaahay yiraahdo kora loo qaadaa Cabdiqaadir insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo gudoomiyihii meesha ka baxay Aadan Madoobe asaga bedela insha Allah 2 isbuuc in ka yar insha Allah halkaana lagu dabaaldegaya insha Allah guushana way muuqataa hadee waxa waaye dhankeena loo soo batay oo waxa waaye uma baahna caawi in laga hadlay taariikhda xafladan sugeynaa Soomaalidu waxay dhihi jireen waa guddoon oo dhaartu dhiman tahay marka insha Allah dhaarta u dhiman insha Allah waxaan rajeynayaa sanad guuradan teeda kale asagoo gudoomiyaha imaana insha Allah hadee anoo saaxiibadii campaignkiisa kamid ah insha Allah Sheekh Kadla hadalku sheegay waxa fiicnaan lahayd inuu maqli karo ama haduu wato qof oo turjumayo hadalku sheegay lixdii macallin insha Allah Cabdiqaadir la wareega insha Allah Cabdiqaadir ana kafaala qaada insha Allah ana afkiisa ku hadlaay waa maasantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wabarakaatuh uu mahadsan yahay ku soo dhawaada isbitaalka Kalkaal halkaad ka helaysa daaweyn daryeel sax ah isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaanida bukaanada u baahan badqabka Kalkaal Hospital waxaad ka helaysaa qalab casri oo la jaan qaadaya dunida casriga qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa kamid ah dental X-ray CT scan mammography ama raajada naasaha kombiyuutar casri oo loogu talagalay uur ku jirta sidoo kale isbitaalku waxa uu ku diyaar dhaqaatiir khibrad sare u leh adeeg ay bixiyaan Kalkaal Hospital
waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh isticmaalayana mashiinno casri ah. isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. kalkaal hospital caafimaadka ugu waa mudnaanteenna.